سلام أنا قف لما سألنا ما قرأ إلا كيم قف باشركو رومان يك سو قرأ عيها تطورن تلا ور لمر بلها كي كلوك سو قرأ عي مركا تاسي أنا قد دوا حقا لكن قف عرو تاسي أنا تطورن يوم قرأ عني يمجرو هذه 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 قف سوق قرا عليا قف سوق قرا عيا ها ها waxaa jira qodobka in xaashiba lagu daray qodobkaasi qodob footin buu ahaa qodob jiruha ee dadka laftiga ugu deeyeen wixii jira waan la sheegaynaa qodobkaas qodob jiro un baa baarlamaanka qaatay guurtido ay leedahay waan u laalay waa intaas sidaas loo kala cadeeyay wariiba adu afkaaga aan lagu qabay ku soco waad digiba soo dhow ela ha waxba la isugu caariyo ee dadka demokraasiga iyo jabka kulliyi waa qoloyinka heegay mushaarka ku qaata qadiidisuna waxba kama jiraan marka xaaladan waa dagaal iyo isku dhac iyo dad iyo dagaal uu kornelada meesha qabsaday ee digi cabdi afrika shaqo ka baabiye ay rabaan taasana la qaatay ninkii calaamada daadanayaan ya almiral wasa qofna waxba kama dhul yaalaan in badan baa la heegay dadka iyo nabadgelyada iyo wadanka iyo xaaladaha geeska taagan oo macnaheedu dhibaatooyinka dalka loo soo qaadanayay laakiin maanta waa meesha ugu dambeysay taagan tahay wax luu kala tagayna ma jirto fikir arsi dadna ma shaqeyna soo gaara too good oo lixda gobolka Soomaaliland min bari ilaa galbeed meel fiyo ma jirto marka ugu mutalagalay xitaa hargeysa iyadoo dunsoo baabaasan buu rabaa inuu ka tago marka ninka dadkii matii horeba doortay ee meesha keenay dad wanaag ka tilmi ma yahay waa dad baaba dalka iyo burburinta ka magaraasa ka tilinaya waayo muuse wixii waa looga wana la yaqaanay inay keenay salaabankaal marka dadkii keenay ee meesha uu ka bingireeyey ee kursiga saaray mirihii ay rabeen maanta guranayaan way aad fiican marka waxaan oo dhan waa qorshe hore loo soo dhigayay inuu inaanay meesha sii socodin oo aanay sii kaba qaadin qandaraas baa lagu soo qaatay si uu meesha loo naafeeyo oo jihada loogu wareeriyo oo shacabka loo daaliyo dabeedna iyadoo daalisan qofa meel lagu jiheeyo markaas waxaan u wado iyo arrinkan Itoobiya iyo xamaaradan uu leeyahay waan keenayaa iyo waxaas dhan waa qiiq isku qarin iyo inuu rabo inay hadhu doorashada soo dhacaan uu dadka dabaqoodi ay u noqdaan uu dadka ku soo in adeegsado dalkan uu ku baabaasado ku qabsan laakiin wax shacaraysa ma aha dhulla
fadda Soomaaliya way ka weyntahay in lagu qaado de wax shaddad lagu qaado way ka weyntahay in aad xaqiinow marka ninkan i tuurabay waa la qaatay waana la leegelaya hadu toolana ninka xaaladida taa walaal ka doora way way aad iyo aad ku salaahay een waxaan doodi waxa mootay mar walba muraajacada istiijid dacaba doorasho xukuumadda kooxda jiray ku dambaysay waxaan baranay de wadanka uu ka baranay doorashada Soomaaliya markasta oo istiijid ku sii gaaraadana doorashadu way sii durtay ma waad ma sahal ku soo noqonin een waxaan idii sheegayaa waxaynu imika bilaabnaa qaybtii labaad qaybta labaad waxa weeyaan golaha wakiilada een ina sniper jir waxaanu bilaabnaa qaybtii labaad golaha wakiilada Soomaaliland toddoba xubnood ee toddobaad ee 67 ayaa go'aan ku gaaray in madaxweynaha in biijan ku qaadaan xilka xayoobin wi kan baan la eegayaa way arintaas haday dhacdo maxaad u aragtaa bal sidee wajigeen u eeganaya ama Soomaaliland ama xukuumadu siduu eeganaya bal arintaa ka hadlo doontaa inuu galo runtaa haday ka hadlo waxaan tabiibii waxa iska dhigay magaraas ku dumin haye sax meesha laga meesha sida uu socoto dagaal laga fiirsamay ninkan muusu wuxuu doonayaa shalay toog odayaasha gudida u tagay wuxuu raadinayaa doorasho qaban maayo wuxuu ahaa inay talbubtaan doonayaa meesha inaan haystaan doonayaa sababta uu salaamaan iyo wuxuu ahaa golayaasha ugu soo celinayaan waxa weeyaan in meesha laba sano kale laygu daro meesha uu iska haysto dictator uu ka dhigto marka ninkan meel uma socdo marba xeer hada celceliyo marba hala celceliyo hataa uu keeno kale inuu raadiyo wuxuu ahaa in ciidamada madaniga ay u gaadho waxa laagti baa la siinayaa laagti ayaa la idin qoraya ciidan qaran baa la idin ka dhigaya oo dib bisha shalaad iyo bisha afraad uu dib la socdo weerado oo ma joog oo ma jid kaba furto ciidamada Itoobiyaanka waxyeelo si fiican baa inaad lagu maqlaya marka hawshan waa xilisan tahay ninkii ama saacad musaama hawl jeelan ama yeesay meesha aruqa maasha muhiimadu waxa weynaa ninkan cid looma socdo meel looma socdo qabiil ma yaa cid kale ma yaa suu meesha ku saaraya waa qirtay xalka ka yar cusba filaya een xadka ka yar cus waqtigana waynu yaryahay xadka ka yar cus waqtigana waynu yaryahay هلو عبد الحكيم السلام عليكم نادر عليكم السلام انا هذا برنامج كوريد من لايف ها وحنا كان كهدلينا قيبتي ورور كسغدنا وا قيبتي لباد قيبتي لباد وحا ويان بارلمانك وحا فريسانيان ان مدحوينه خلك حيوبين كا قادان ولينا ما دحي مدحوينه خلك حيوبين لا قاداي هدا تاسي متن دحدو او بارلمانك ديستوركا ان حقنا و سينيا ان مدحوينه هدا قودبا كو قبطان شرعيه sharci jabina iyo qodobba kale oo deesdaas oo midana inay xilka xayoobin ku qaadi karaan hadaba haday xilka xayoobinta dhacdo oo ay ku qaadaan xukuumadina meeshii ka tagi weydo sidee bay u ekaan sa Soomaaliland abd hakiro inaad rutwa su'aal fiican taa ku hadan kaaga jawaabo waa wada furan oo sharciya in amba qofku wax doorto amba la doorto hadii uu ciyaartii amba wixii lagu heshiiyay umaal walba keenayo ila meereyso iyo ma aragtay sidaan rabay inay noqonaysa brother waxa weeyaan ma aragtay no one is above the law ni qofna sharciga kama sareeyo koodi haye mus waa shakhsi ala asna waa koox yar koodi inaad kama aqli badna kama hubadna haye sometimes you have to do what you got to do oo ah tani waa to the bc abdahakino oo ah and maanta ninka waxa jooga garan waayay wax soo socda ma garanayay Soomaalida tira ma garato koobay ilaadeer toqonimayna nalaga moodin muuse in geed sari geed hoose amba dhaqankiisa amba dad doos intani xasuusato dhaqankii muuse amba calacas waxa weeyaan baraada baryo kuma tagayaan wanaag kuma tagayaan and waana been reehebel ba kursiga lagu haysta amba reehebel ba raba waa kalmadina loo tuuray example baan ku tusayaa inaad muuse hadii
67% I mean cod lagaga maaragtay lagu codayo oo majority number 2 turn ay fortayaan maaragtay inay ka tuuraan meesha impeachment u dhaco in maaragtay in saqajanimada in meesha ka jirtay cala aswaan garanana waxa weyn reebil ba soo kacay qorrada meesha lagu jijibinaya garoonki koode amba xafadeeda ay dawladdu fadhida amba anaga talin jirnay eeg 2016-2017 key wartalkay waxaanu ka bariyeenaanu lahayn warbaraadeer muuse hadii la diiday kama dhigna reehebel baa la diiday ee laakiin in aanu taariikhdiisa hayno in aanan waxba u dhiibanin baraadeer kowdi lacag iyo propaganda geed sare iyo geed hoose wixii fadeexad iyo ma aragtay dhacaysay none of us has a short memory ma aragtay maanu iloobin wixii shalay dhacay taariikhdan wali way qorantay youtube badi baa jira kowdi maantana lama diidi karo laakiin wixii sheekadii abdixakiin way soo xirmatay naadeer kama maarmayso muuse impeachmentna kuma tegayo wuxuu idiga qaaday amba ma aragtay idiga qarsaday ma jirto brother waxa weyan either it's gonna be ma aragtay waxa aan rabay ayay noqonaysaa amba meeshaan duminaya soomaaha marka waa shaqsi meeshanna inaadeer wixii dhib iyo dhibaato loo soo maray waanu ognahay anu oran maayo waan ilaahay kasuka waan isku kalsoon horan maayo amba soomaali baa cadowi amba hebel baa cadowi amba heblaya cadi waxaas waa beeraha faafay way waa dhamaysa waqtigaagii waa ku dhamaaday ma waqtigaagu waa ku dhamaaday inaan wax ku sheegayo anigu dadka reerimaya cid uma soo qabanayo wax kastana inaan wax qofku yidhaahdo dadka u kala cadaalad samee anigu qofkii moobilkayga soo raaca kulmay ugu soo horeeyaan soo qabanaya ma aanu dadan garaacayo waa arkaysaan qofkii moobilkaas markuu dhaco qofkii yidhaah qofkii ugu horeeyaan soo qabanaya dadka maya kala saaro waxna kaas horeeyay hebel baa tagaas horeeyay balaad qofkii sida ay geegayo inaad qoyad meel kala tago dadka lagu kala saaro anigu waa qofkii soo qabsada adigaagaas hadaan soo garacdo markii halkaas aan idiin soo dhigay anigu wax eeda kuma leeyahay qofkii soo garacaba soo qabanaya fikirkiisa aanu hadlaya anu hadalka uma yeedhinayo laakiin fikirkiisa hadlaya baash waa intaa wax kasta in qofka lagu dhaleecayo maaha qofaan ku kala qabyaaladeynaya ma arkaysaan lambarkaygu waa kaalkaa idiin wada yaalla macalijinkaa soo garaacaya oon ka qabanaya aniga waa qofkii soo garaaco baan ka qabanaya wakaalkaa yaal qofkii soo garaacan ayuubaan ka qabanaya sidaa qofkaasii soo garaacay baan qofkii sana uga qabanaya soo dhowow halo السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أبدأك واحد كسو الله يا قرآن كسو الله يا. هاي فكر كان كديو هذا فكر كان أخرى. أحب الله يا أبدأك وحوي أنا واحد اللي هذا محمد إسماعيل وأنا هاي من هو راجو لك وحوي هذه برمان كأبانتا Hello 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 Haa waa lagu maqlay codkaaga kor qaad Korbaanu qaaday waxa weeyaan arinka isheesi video horta aan ka jawaabi Ya maxaa ku wadiya barnaamijka ana caawa ba ka hadlay ma dagaysaba Waxaan inaad imarka qodobkan u dambeeyay laga doodayay waxa weeyaan baarlamaanka madaxweynaha waxa ay xilkayoon baan ku qaadaynaa waana cadeeyeen majority-gina way haystaan haday madaxweynaha ku qaadaan xilkayoon adigaagana xukuumadda ma aqoonsan tahay qodob sharci ah dhigay in madaxweynaha xilkayoon lagu qaadiyo sax xukuumaddu ma jiraysa dalka marka ma qasab baa lagu haysanaya mise intii dhaxay baa dhex u qabanaysa oo doorashooyin dalka gaarsiinaysa qodobkaas sidoo kale aragtaa waxaan u arkaa horta xilkayoon ayar la sameeyo oo muusa lagu xilka laga qaado horta kagama tagayo
waddanka ma jirto taas kama tagay horta hadii laga qaaday hadii kama tagay horta uu dagaalamaya taas waa ku shiiyay horta ciddii isaga la socotana way la dagaalamaysa way raacaysaa marka labay noqonaysaa hadda inay sidii 1994 kale dhacay in Soomaaliland ay soo baxaysato deenna ay noqoto sidii 1994 kale dagaalkii dhacay way garaasaa deenna dee qasabka kaga qaaday xilki deenna loo dhiibay madaxweyne ku xigeenka ama dee in la daayo laydaad xubin laga qaaday xilka marka doorashada ha gaadhsiiyo dee doorashadu ma gaadhsiin karo ninkana waad aragtaa laakiin ama waa isku soo raacayo qasabka kaga qaaday xilka ama marka matalan adu waxaad leedahay hadii macal qasab lagaga qaado uu ku dagaalamaya kursiga exactly ma boo dhici kartaa bisoo ka tagal wada ka boo tagay bidii marka inta dooy aad baa salaamta soo dhawow salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh alaykum salaam aad hakiro ku salaamaynaade waan ka qaadaynaade ku soco fikirkaaga waa ku salaamaynaade aad hakiro waan ka qaaday fikirkaaga ku soco walgooda maqlaya walaal waxaan xeerka uu maanta ku celiyay golaha guurtida waxa weeye daraga Soomaaliland ma tan jiray baa nader maanta noolay oo ciid toos maray ma garanaysa qabiil kasta baa aadane haye Soomaaliland maanta hawa hadaan beeluhu isu tagnaa ka tashan og madawn bay ku dhaxaysa waayo waynu garayna waxa meesha ka soo baxaya marka bariixilka xayuumin lagu sameeyay isla waad haye lambarkaasi inta aan ku kaay soo dhawow adduunka waxa ku salaamayaa inaade waa ka qaaday soo dhawow aad baan ku salaamayaa ku soconaade waatri madaxweynaha maxilka laga qaadayaa iyo qodob sharci ah iyo xilka xayuubin iyo arintaas ka hadashay haa imi ka waa qodobkii hore waa ka soo gudubday doorashooyinka waxaan u soo galay qodobkan baarlamaanka waxay noo cadeeyeen sida caawa iyo maantaba sida baraha bulshada kaga hadlayeen in xilka xayuubin ku sameeynaan madaxweynaha waliba ay sheegeen anaga iyo majority oo 70 xubnood ku dhow way madaxweynaha hadii xilka laga qaado qodob dastuuri ah oo gol matalan matalan waxay keenayaan in kan celebal skirt gelin yeesho halo may maqlaysa halo may maqlaysa kuma haya koode marka waxa weeye maanta haday xilka xayuubin ku qaadaan baani hukoomadii sharciiga oo gol xilka xayuubin lagu qaado waaba lagu qaado qodobadina way ku heleen madaxweynuhu ma ka tagayaa oo qirsa ninki ka horeeyay wuxuu dhimay madaxweynuhu kama tagayay dagaal buu ku xiga aad u fikirkaa ka dhigay inaad anigu waa diyaar garowey dagaal baan la aadmi haye anigu ka hadh baalay haye musabbi ma doonayo inuu ku sii qatago ciidanku Itoobiya ka doortay haye ciidankiina waa loo soo diyaariyey haye sirdoonkiina waa la socona wuxuu yiri wuxuu hadda ciidan 210 askari ah argeysa jooga sirdoon oo Itoobiya saddex kun askari waa loogu balan qaaday wuxuu yiri hadii axmed baa ku yiri yaa hawsheedu dhamaanayso meesha ka tagin wuxuu wax laa yuu dhigaa soo jeedin aad samay ciidamada Itoobiya soo galay buu yiri haye si dagaalka markaa si dood si aan xeer aan ugu soo galno oo qaynuun iyo Soomaali aan ciidankeedu aan ciidankeedu ugu soo galaa sax sidoo kale waxa uu ku tiraa jooyay waa noognahay deesha waxa uu ogyahay Muuse Itoobiya isku halaynaya anaga hadaan farxad tahay dagaal baan u hadlay idina la raaci ma soo taan duq aadan inuu wadu qaadanay xilka xayuubin iyo tafsiir baa la akhriyayaa iyo waxa Soomaaliyaasi waxaan anagu aaminsanahay inay meesha ka baxday oo Soomaaliland ka aaminsanay 1919 aanay hadda jirin marka ninka ama xilka ka xayuubiyaan ama waxay doonaan ha sameeyaan ama qaynuun ha raacaan Muuse xabad buu ku tagayaa xabad baan anagu la aadeynaa sa
arintaas waa halka turkiga way kula socdaan muuse xalay aba jicuu la shiray oo wareeyada ciyaarta lugna kula jirta oo la ka baxsan maalan way furtay dagaal bay aaday nin walba xoogis wuxuu ugu gooyay oo guulay aniga taa iga qof oo wallahi hadda tii dambeysay ka soo baxay way aad baan ku salaamay way horta waxaan idiin sheegayaa kelmad baad ku celinayaa dad qaar badan baa soo qoray 49kii war 49kii dad badan baa halka ku soo qoraya sheekadaasina arwaati waxay noqotay kaad mar lagu shubtay qof oo una horta 49kan lagu dhagan yahay tilaas aanad baaba ka dambaysay marka horta 49kii waa soo dhamaatay maanta reebaha reer furacmani arabaanahay arabo dhamaatay waa isbedelto toddoba ishu yaalla rag araba iyo rag maydi hargeysa dhexdeeda oo bilees ku laayeen oo ogtihiin oo garya karfito la mar waayay oo arab hub kasoo gurta halka masali dhex fadhiya run baan idiin sheegay dadkan markaa kusoo celinaya 49kii baadu aniga waxa